madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi dani ayaa maalintii labaad ka qaybgelaya shirweynaha horumarinta waxbarashada puntland oo maalintii labaad ka socdaa xarunta hoteelka caanka ee martisoor. madaxweyne siciid cabdulaahi dani waxa uu goobjoog shalay iyo maantaba u ahaa warbixinaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dowladda puntland ay soo gudbisay oo ku saabsan waxyaabaha la qabtay, waxyaabaha socda iyo kuwa qorshaysan in mustaqbalka dhow la qabto, iyo sidii loo tayayn lahaa loona sii horumarin lahaa waxbarashada puntland. maanta waxaa aad loo soo bandhigay doodo la xidhiira waxbarashada iyo weliba isbedeladii puntland laga soo maray waxbarashada markii dalku uu burburay kadib oo ay dhisantay puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira, sida marba marka ka dambaysa ay marxaladaha kala duwan ee waxbarashada soo maraysay, caqabadaha iyo fursadaha jira, marxaladaha laga soo gudbay, iyo waxyaabaha muhiimka in mustaqbalka la sameeyo. madaxweynuhu wuu bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heerarkeeda kala duwan ee waxbarasho ee puntland, iyana shirka ka qaybgelaya, iyo weliba hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo martida kale ee ka qaybgelaysa. waxaana uu u rajaynayaa in shirku insha allah oo berito ay tahay qorshuhu inuu soo dhammaado, oo dabcan madaxweynuhu shalay tadaa furay maantana waqti siiyey oo maalintii labaada beritana ay qorshuhu tahay insha allah inuu isagu soo xiro si mustaqbalka dhowna shirkaasi miradhalkiisu u noqdo mid ay ka soo baxaan waxyaabo lagu tayeeyo, lagu horumariyo waxbarashada puntland. puntland waxbarashadu meel sare ayay uga jirtaa waxyaabaha lagu guulaystay tan iyo markii puntland la dhisay. waxaa la ogsoon yahay in horumar wanaagsan laga sameeyey waxbarashada dugsiyada ee kala heerarkooda kala duwan, kuwa heer jaamacadeed, shahaadooyinka, iyo weliba khibradda iyo aqoonta ardaydii tan iyo puntland markii la dhisay waxbaratay ayaa dalka ka shaqeeya, madax ah, mas-uuliyiin ah, qaybaha kala duwan ee shaqooyinka dowliga ee kuwa arrimaha bulshadaba ka shaqeynaya. waxaa puntland ay ka mid tahay waxbarashada meelaha looga daydo tanna, laakiin waxay tahay mid lagu sii horumarinayo. intaasi waa in logala sii dhowaado, lana sii tayeeyo, mustaqbalkaasi horumar wanaagsan looga gaaro waxbarashada puntland.